weerar ay dad ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas Itoobiya. Booliska magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas Itoobiya iyo ciidamo hubaysan oo ka tirsan kooxda Fana ayaa waxa halkaasi uu ku dhex maray dagaal xoogan saacadihii la soo dhaafay. Dagaalkaasi ayaana sidoo kale waxa ay booliisku ay sheegeen inay ku dhinteen ilaa 3 qofood. Booliisku ayaa waxa ay sidoo kale faahfaahin dheeraad ah ka bixiyeen qasaaraha ka dhashay dagaalka ay sheegeen inay ku soo qaaday kooxda Fana. Waxa ayna booliisku ay sheegeen inay halkaas ay ku dhinteen 3 qofood. 3 qofood ayaana sidoo kale waxa ay ku kala sheegeen 2 qofood oo ka tirsan kooxda Fana iyo waliba qof shacab ah. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay xaafada ay degan yihiin dadka ladan kuwaasi oo ka agdhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas Itoobiya. Booliska ayaana sidoo kale warka waxa ay ku sheegeen in dhaawacmeen 2 askari oo ka tirsan booliska dalkaas Itoobiya. Kooxda Fana ayaana dagaal xoogan waxa ay kula jirtaa ciidamada dalka Itoobiya. Waxa ayna inta badan ay ka dagaalamaan gobollada amxaarada iyagoona ilaa iyo bishii Agoosto ee sanadkii hore 2023 dagaal xoogan kula jiray ciidamada milatariga ee dalkaas Itoobiya. Kooxda Fana ayaana sidoo kale waxa ay marba mararka ka dambeysay ku soo xoogaysanaysaa dalkaas Itoobiya iyadoona iska soo abaabulaysa gobollo kala duwana. Bilooyinkii u dambeeyay ayaa marba mararka ka dambeeya waxaa la soo warinayay inay ku soo siiqayso caasimadda dalkaas Itoobiya Addis Ababa, iyadoona la sheegay ugu dambeyntii in xubno ka tirsan kooxdaasi ay gudaha u soo galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas Itoobiya. Kooxdan ayaana maalmihii u dambeeyay waxa ay ku jireen magaalada Addis Ababa iyadoona xubno ka tirsan booliska iyo weliba kooxdan ay isku heleen saacadii la soo dhaafay qaybo ka mid ah agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, iyadoona la sheegay in halkaasi uu dhexmaray dagaal xoogan oo saacado qaatay. Dalka Itoobiya ayaa waxa uu wajahayaa xaalado kala duwan, ugu horreeyaan colaado, abaaro iyo weliba jimhada ka dilaacay dalkaas, iyadoona jimhada badan oo dowladda Itoobiya dagaal kula jira ay ka dilaaceen ayna ka mid tahay kooxdani Fana. Tan iyo markii uu xukunka u qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxa ay soo tarayay jimhadaha kala duwan ee ka dilaacaya dalkaasi oo sidoo kale ay abaabulayaan qoomiyadaha kala duwan ee dega dalkaas Itoobiya. Marxaladahan kala duwan ee dagaalada ee dowladda Itoobiya ay kula jirta jimhadahan ayaana la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.